السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قلباًك سند وضياء الميل كستو دونا نقلة سعتاً وقلباً نمو سنينا بالشاف وبرنا ولا وطن صنادل بده يكون يفتح لغة كأقضب دات برامج كناكم غل دون تان نوحها كم khasaaro ballaadan oo ka dhashay maanta duqaymihii iyo weliba dagaalkii aadka u cuslaa ee ka dhacay magaalada laas <muchos> caanood khasaaraha kadhashay dhimasho iyo dhaawac iyo burburba ayaan eegi doonaa inta uu la egyahay dagaalkaasi aadka uxogabnaa ee maanta ka dhacay magaladaasi laas caanood ilaaio haatana laga maqlayo dhawaqa hubka culus ee laysku adeegsanayo qaybo kamid ah magaaladaasi laas caanood xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaan eegi doonaa oo maalintii shan iyo tobnaad galay iyo weliba cadaadisyada kala duwan ee labada dhinac la saarayo iyo xayir lagu soo rogay qeybo ka mid ah mas-uuliyiin sarsare oo ka qeyb qaadanaya dagaalkaasi magaalada laascaanood ka socda magaalada jigjiga ee xarunta dowla deegaanka soomaalidana waxaa laga furay ama guud ahaan lagu dah furay tacadiyada kala duwan ee xukuumadihii deegaanka soomaalidu ay u geysteen dadka deegaankaasi soomaalida iyo su-aalo waaweyn oo laiska weydiinayo xukuumadda haatan jirta iyo kiisas ka dhacay magaalada jigjiga iyo dowla deegaanka soomaalida guud ahaanbo ilaa iyo haatan aanay xukuumada deegaanku waxba ka qabanin iyo kiisaskaasi dhacay oo kii jiweeriya subcis uu kamid yahay nigi doona iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaaladasi jigziga naga soo gaarayo amar ka yimid dhanka ra-iisal wasaare abiy axmed oo la sheegay in magaalada laga hirgelinayo qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaasanay aad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan saxib el soo dhawaada

hubkaasi culus ee labada dhinac ay isku adeegsanayaan ayaa waxaa uu burbur iyo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh uuu geystay dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi laas caanood maanta guryo fara badan ayaa ku gubtay madaaficid ah ay isweydaarsanayaan labada dhinac waxaa la arkayay guryo dabqabsaday oo guud ahaan ku burburay gudaha magaaladaasi las caanood kadib dagaal xoog badan oo saaka roornimadii hore ka bilowday magaaladaasi inkasta o ilaaiyo haatan aan laogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi ayaa haddana waxay xoogaha qaar tilmaamayaan in maanta aanay kudhimanin wax shacab ba, ah balse labada dhinacee dagaalamayay ay iska dileen qaybo kamida dagaalyahanadooda dhanka somalilan iyo weliba dhanka sc khatumo si, inkasta oo labada dhinac midna aanu xaqiijinin tirada kaga dhimatay dagaalkii maanta ka dhacay y haddana dad xoogaal oo kusugan gudaha magaaladaasi laasaanood waxa ay noo sheegeen in ay ku dhinteen tiro kamida dagaalyahanada labada dhinac u dagaalamaya iyagoo ku qiyaasay inkastoo aan la haynin war rasmi ah ilaa iyo tobaneeyo katirsan dagaalyahanada labada dhinac ee dagaalkaasi ka qayb qaadanaya si kasta oo hadaba xaalka magaalada laascaanood ayaa maalintii shan iyo tobnaad qasan waxaana ilaa iyo haatan laga maqlaya magaalada qaybo kamid ah hubka culus dhawaqiisa iyo madaafiic ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya somalilan ayaa sheegtay in saaka aroornimadii hore weerar lagu soo qaaday ciidamada ku sugan duleedka magaaladaasi laasxaanood islamarkaana ciidamadu ay iska difaaceen weerar kaga yimid kooxaha argagixisada iyo weliba kooxaha kale ee dadka deegaanka iskaashanaya waa sida ay somalilan hadalka udhigtee si kasta oo y haataba xaalka magaalada laasxaanood waa uu kasii daraya marmarka ka dambeysa maalintii shan iyo tobnaad ayaana magaaladaasi uu ka dhacay dagaalkaasi aadka u culus dadkii magaalada ka barakacay ayaa quus ka taagan xaalada magaalada iyadoo aanay jirin wax wadahadal iyo waan waan ah oo ka bilowday xaalada magaalada laasxaanood sidii loo dejin lahaa somaliland ayaa u muuqata inay quus ku dhowdahay kadib iskudayo dhowr ah oo ay ka sameysay xaalada magaalada laasxaanood waxaana somaliland lagu eedeynayaa in ilaaya haatan ay xal ulaadahay dagaalka magaalada laasxaanood in si xooga lagu soo gabagabeeyo iyo in si xeerada lagu soo gabagabeeyo oo guud ahaanba wada hadal ay la furaan odayaasha dhaqanka inkasta oo ay dhanka odayaashu diideen inay meyska wadaxaajoodka la fadhiistaan

kula xaajoon karayso <coughs> ama ay kusoo afjari karayso colaada magaalada laas caanood oo aan ahayn inay kooxahaas si xooga magaalada uga <coughs> saarto oo ay isku daydo dagaal toosa oo dhex mara ciidamadaasi kusugan gudaha magaaladaasi laas caanood wlowhagnsdn gurmadyo ay ka helayaan kooxahaasi qaybo kala duwan oo kamideganada ku hareeraysan ina soo gaayen habeenimadii ugu dambeysa xald magaaladaasi ls anodlosomalila isudayso ina magaaladaasi hareereyso hadana waaameelaha qaar kasoo galaya sida wararku ay tilmaamayaan ama dad goobajoogayaala aynoo xaqiijiyeenba gurmad aad tira badankayimidaabdya kuwa kale oo kasoo baxay dhinacyada puntland iyo weliba dhanka etoobiya oo la sheegay in xitaa gurmadyo kale oo dhanka saanadaah ay ka yimaadeen si kasta oou xaalku ahadaba magaalada laascaanood waa ay sii qasmaysaa marmar ka dambeysana waa ay kasii daraysaa xaaladeedu

doorashada dheci lahayd loo dhaafiyo oo ay xukuumadda somalilan madaxweyne muuse biix cabdi uu hogaaminayo ay wakhtiga ugu dheeraysato waa sida uu hadalka udhigay afayeenka xisbiga wadani xildhibaan barkhad batuune waxa uu sheegay in xukuumada somaliland ay dhibaatooyin kala duwan ka geysatay magaalooyinka borama burco hargeysa iyo ceergaababa islamarkaana ay ku fashilantay ina halkaasi ama magaalooyinkaasi ay dhibaatooyin guud ahaan sii socdaa ay ka geysato siduqorshuhu u ahaana ay doonsa sida magaalada laascaanood oo kale ay magaalooyinkaasi kadhigto balse laascaanood ay qorshihii ay doonaysay uu ugu suurtagalay oo halkaasi uu ku doonayay madaxweyne muuse biix cabdi inuu waqhtiga ku dheeraysto waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka xisbigaasi mucaaradka ee wadani inkasta oo mucaaradka somalilan aanay si dhaba uga hadlin xaaladda magaalada laascaanood iyo weliba eedahaasi uu jeedinayo xisbiga wadani afhayeenkiisu oo aanay ilaahi haatan madaxda ugu sarreysa ee xisbigaasi aanay ka hadlin ayaa waxaa muuqata in arintu ay isku bedeli doonto arin siyaasadeed madaxweyne muuse biixi cabdina uu xilligan wajahayo cadaadis aad u balaaan oo ku aadan gobolkaasi sool iyo xiisada ka aroosan waxaa hore u diiday inay magaaldaasi laascanood tagaan odayaasha dhaanka ooguud ahaaba kasoo horjeestay ina magaaladaasi laascanood dhexdhexaadin ka bilaabaan oo ay la hadlaan garaadada ku sugan gudaha magaaladaasi laascanood waxaana guud ahaanba joogsaday gurmudkii la doonayy in magaaladaasi laascaanood ay ku gaaaan odayaasha dhaqanka oo la joojiyo dhiigka ku daadanaya magaaladaasi laas canood muddada saddexda isbuuca waa tahay haatan anigna warka naga soo gaadhaya magaalada jigjigah waxaa halkaasi lagu dahfuray guddi dib uu egi doonaa tacadiyadii ka dhacay deegaanka soomaalidaah muddooyinkii ugu dambeey oo ay ugu dambeysay xukuumadii deegaanka soomaalida ee cabdi moxamed cumar cabdiyeley oo la sheegay inay dhibaatooyinkala duwan u geysatay shacabka deegaanka soomaalida xukuumadda deegaanka ayaa marar fara badan loo soo jeediyey inay dib u eegto islamarkaana ay guddi u xiel saarto dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka soomaalida madaxweyne mustafi ayaana marar fara badan ku celceliyey in la ururin doono guud ahaan tacadiyadii ka dhacay deegaanka soomaalida muddadii uu xilka haya madaxweynihii hore ee deegaanka cabdi moxamed cumar xoogaha qaar ayaa sheegaya in guddigan uu imaaday kadib markii ay xukuumadda dowlada federaalk ee dalkaasi itoobiya ay u soo bandhigtay xukuumadda deegaanka soomaalida inay soo saarto ama guud ahaan ay soo bandhigto cadeymaha ay ku haysato madaxweynihii hore ee deegaanka soomaalida cabdiiley

oola sheegay in ay kusoo bandhigaan tacadiyada iyo weliba eedeymaha ay u haystaan madaxweynahaasi hore ee deegaanka soomaalida waana sababta haatan keentay in guddi cusub loo saaro oo soo ururin doono guud ahaan dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii ka dhacay deegaanka soomaalida loona gudbin doono dowlada federaalk ee dalkaasi itoobiya xoogahaasi ayaa soo baxay inkasta oo aanay xaqiijinin xukuumadda deegaanka soomaalidu in sababta ugu weyne haatan guddigaasi loo magacaabaya ay tahay amar ka yimid dhanka dowlada federaalkah ee dalkaasi itoobiya balse xukuumadda deegaanku waxay sheegtay in haatan guddigaasi la aasaasay islamarkaana ay u korgari doonaan dib ueegisna ku samayn doonaan tacadiyadii ka dhacay deegaanka soomaalida mudadii uu xilka hay madaxwenahaasi horedeegaanka soomaalida balse waxay dad fara badan isweydiinayaan sababta haatan keentay oo ugu yaraan ay kasoo wareegtay kudhawaad afar sano muddadii guud ahaan xilka laga tuuray madaxweynahaasi horee deegaanka soomaalida cabdi moxamed cumar haatana الحكومة ديال كسماريدو ده فريش وتعدي هذا السياج اللي بتوه إن كاس كله عديان كسماريدا. ويرد كمديرية فربما يقول بع مرة بدن أي كهذا شو حكومة ديال كسماريد هذا نمجرن. diiwaan rasmi ah oo laga qaaday dadkaasi dhibaatooyinka ay kasoo gaarheen xukuumadaasi hore haatan waxay dad fara badan ku doodayaanba in xukuumadda deegaanka soomaalida ee haatan jirtaa iyada lafteedu ay tacadiyo ka dhaceen muddadii ay xilka haysay inkasta oo ay ka badanyihiin kuwii dhacay cabdiiley waqtigiisii haddana waxay dad fara badan ku doodayaan in xukuumadan lafteedu ay dhibaatooyin ka hoos dhaceen muddada ay xukumayso deegaanka soomaalida waxaa ka mid ah dhibaatooyinka dhacay muddada ay haatan xukuumadan jirto dilkii ka dhacay gudaha aerboodka ama gagida diyaaradaha ee magaalada jigjiga halkaasi oo lagu toogtay xildhibaana juweerya subcis laguna dhaawacay oo dhaawac u daran loo geystay gabor la dhalatay oo ayaasob agu magacaabay il iy haatanawadanka maraykanka lagu dabiibayo xaaladeeduna ay guud ahaan soo wanaagsanansoaoo mararka qaar la seego in aydhibaatooyinxoog badan wajawaaa sido kale halkaasi lagu dhawacay dad kale oo iyaguna degaankamas-uuliyiin kaah ilaaiyo haatana ma jirto war rasmiokasoo baaydankaxukumadaganka somalid oo dadkaasi cadaaladooda meel ay ku dhammaatay yo gud ahaan qaabkaa dlaaetobia u wajahaa faahfaainu aadauay bay akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe nabadgeliyo